kusoo dhawaada warka subaxnimo aan sida media fadlan hadaan ugu cusubta subscribe sar gombelka furu daa warkii ugu dambeeyay waa subaxnimo khamiis ah qodob xasaasi ay noo soo socdo fadlan ala joog xog xasaasi ah midowga musharaxiinta mucaaradka oo farmaajo ku calaamadeeyay qaswade soona soo saaray baaq culus isla markaasina sheegay in meel loogu soo wada horjeesto layskana qabto kulankii xalay ka dhacay magaalada muqdisho ayaa iminka waxaa laysku wada raacay in madaxweyne farmaajo meel loogu soo wada jeesto waa qaswade madaxweyne farmaajo war saxaafadeed ka soo baxay golaha midowga musharaxiinta madaxweynaha soomaaliya ayaa lagu cambaareeyay go-aanka ay guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka ay ku iclaamiyeen jadwalka doorashooyinka heer federaal golahu wuxuu tilaabadani u arkaa bilowgii boobka doorashooyinka heer qaran taasoo uu madaxweynaha ugu bareerayo abuuris xasarad siyaasadeed oo lagu burburinayo nidaamka dimuqraadiga oo udub dhexaad u ah xasilooni siyaasadeed ee dalka ayaa lagu yidhi war saxaafeedka ka soo baxay shirkii xalay qoraalka ka soo baxay musharaxiinta ayaa intaasi ku sii daraya madaxweyne farmaajo ayaa dhagaha ka furaystay talooyinka golaha qaybaha kala duwan ee shacabka iyo beesha caalamka ee ku baaqaya in xal laga gaaro ismariwaaga ku aadan maamulka doorashooyinka wuxuuna go'aansaday in uu qabsado doorasho uu keligii tartamo iyo garsoore uu ka yahay asiga qoraalkani ayaa loogu digay madaxda dowlad goboleedyada in ay ku kadsoomaan qabsoomidda doorashooyinka aan la isku raacsanayn taas oo ay hubanti la'aan tahay in ay horseedayaan xasilooni darro ka dhalata deegaanada ay maamulaan oo ah kuwa u nugul xasilooni darrada guluhu wuxuu dusha ka saaray madaxweyne farmaajo eedda natiijadii ka dhalata qabashada doorashada aan la isku raacsanayn ayaa lagu yidhi qoraalka musharaxiinta isla markaasina si weyn loogu hajabay madaxweyne farmaajo ugu dambeyntii warka ka soo baxay midowga musharaxiinta ayaa lagu yidhi golahu wuxuu ugu baaqayaa shacabka soomaaliya dowlad goboleedyada bulshada rayidka ahi iyo beesha caalamka in ay qaswade u aqoonsadaan madaxweyne farmaajo meel loogu soo wada jeesto si wada jir ahna loogu hortago ficilada guracan ee halista gelinaya nabadda iyo xasiloonida dalka soomaaliyeed si kastaba ha ahaatee qoraalkani ka soo baxay musharaxiintii xalay ku jiray magaalada muqdisho oo gebi ahaanba ilaalinayay ciidamo u gaar ahay musharaxiinta mucaaradka ayaa iminka dulqaadkii uu ka dhammaaday dhinaca kale guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka oo soo saaray jadwal doorasho isla markaasina si weyn ula yaabeen musharaxiinta mucaaradka guddiga doorashooyinka heer federaal ee lagu muransan yahay ayaa soo saaray jadwalka doorashooyinka ee soo socota 2021 gaar ahaan kuwa aqalka sare iyo golaha shacabka baarlamaanka soomaaliya guddiga ayaa shaaciyey in diiwaangelinta musharaxiinta doorashada aqalka sare ay bilaabanayso 26 bisha diseembar aynu ku jirno iyagoo fursad 6 cisho ahay siiyey sidii ay madaxda maamulada dalka ku soo saari lahaayeen liiska musharaxiinta taasi oo ku eg isla 29 bishan qoraalkan ay soo saareen guddiga ayaa lagu sheegay in la hormarinayo doorashooyinka xildhibaanada golaha aqalka sare oo ay qabanayaan baarlamaanka dowlad goboleedyada dalka sida ku cad habraaca doorashada iyo heshiiskii golaha wadatashiga qaran sidoo kale waxay sheegeen guddiga in 31 bisha diseembar ilaa 6 Janaayo ee sanadkani cusub ee 2021 ay ku soo dhammaystiri doonaan doorashada kuraasta golaha aqalka sare guddiga isagoo tixraacaya qodobada heshiiskii 17 Sebtembar 2020 waajibaadkiisa shaqo ee uu golaha wadatashiga qaran siiyey gudanaya si ay dalka uga dhacdo doorasho xor iyo xalaal ahay wuxuuna ku taariikhaysan yahay 23 Desembar shaacinaya taariikhda rasmiga ah ee doorashooyinka aqalka sare iyo golaha shacabka ay dhacayaan ayaa lagu yiri qoraalka ay soo saareen guddiga waxaa kale oo lagu yiri guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed waxaa sidoo kale 7 Janaayo 2021 gudagalayaan diiwaangelinta xaqiijinta iyo tababarista xubnaha odayaasha dhaqanka iyo bulshada rayidka ahi ee ka qaybgalaya xulista ergooyinka doorashada kuwaas oo lagu faahfaahiyey shuruudahooda habraacyada doorashada guddiyada ayaa ugu dambeyntii waxa uu ka dalbaday dhammaan daneeyayaasha arrimaha doorashooyinka inay si hufnaan leh uga wada qayb qaataan tartanka doorashooyinka iyagoona soo jeediyey in kor joogayaasha gudaha iyo dibadda ay qaataan doorkooda ku aadan la socoshada sida doorashooyinka u dhacayaan si loo xaqiijiyo hufnaanta hannaanka doorashooyinka dalka waxaan rajaynaynaa in beelaha soomaaliyeed ay kaalintooda ka qaataan howlaha doorashada xulista ergooyinka iyo ka qaybgalka tartanka kuraasta labada aqal iyadoo laga fogaanayo dhammaan wixii khilaafaad keeni kara ayaa lagu yidhi warbixinta arrintani ayaa imaanaysa xilli oo meel sare marayo khilaafka ka dhashay doorashooyinka ee u dhexeeya dowladda federaalk iyo musharaxiinta mucaaradka iyaguna gebi ahaanba qaadacay guddiga ku dhawaaqay jadwalka doorashooyinka waxayna uga sii daraysaa xiisadda ka dhalatay doorashada si kastaba ha ahaatee xilli ay musharaxiinta xalay shireen ayaa madaxweyne farmaajo lagu calaamadeeyey qaswade
حق حساسية عيدا مدى مشارحين تاول لوريق اغاقار كيلومتر فور يا امنيق هوتيل افريق اسلام مركز الوارك يودن بيايا كصوبح يا عاوة مقالة مغدشة او حاليس كسوغن ان عيدا مدى ازدقال هاسا اهاتي شركاسي اي واردين يان عيدا مدى مشارحين تا عيدا مدى ميدوغ مشارحين تا ايا عاوة لوريق اغاقار كهوتيل افريق اي مقالة مغدشة ايو سوغد امنيق هالكاسي او عاوة كدعا ايو شير حساسية هو اي ليه مشارحين تا معارض كوغور ريحاس شيخ محمود شيخ شريف شيخ احمد ايو رئيس الوزاري هو رئيس صوماليا حسن علي خيري عيدا مدى سوغا يا أمان كمشارحين تا يا حيري ودد مكة المكرمة غار أهان إيري يدا إزغويس كيلومتر فور وحانا قاديد دقال أو أي وطان لديغا يودد آدد لنكا قرونك ديارة دها آدن عدي عيدا مدى يا ددك يا قاديد كو ديدي إن استعمالا ودوين كسو غلا هوتيل كو حين أرين تاسي كسو آديسا إيادو دوان عيدا مدى أمان كدولة صوماليا أي هور استاقين حفلة دو هوتيل كاسي كردigan لها مصطف دو حلو أو كمي ده مشارحين تا معارك إسلام مركاسين أو تاقين حلك مدحتيني مدى قرنكا ورر آن لحقيجين أي شيقي إن مشارحين تا أي كور حلين صورة قلني مدى أه إن دولة دا أي عيدة ما أصو ديرتا هوتيل كاسي إسلام مركاسين أي سخد دايدو إن أي جوجي سو كولان كمشارحين تا أسا أهاتي عيدة ما دي أقوب بدناي أبد أو آدوه بيسان أي مشارحين تا هوتيل كاسي كوريجيين ودوين كان حيرتين شركة عاوة ايا لوغ هاد ليا الرمو اي كمي ديهين حال او حلي دا حلي غان كالاقور كاهي ايو حالة دا سياسة داد اي دالك وحانا كسو قيب غلا يي قيبها كالدوان اي بلشاد رايد كاهي سيدا اي عالان سيدا ميديا وحاقيجين الى وريدي اد اوغود دو مشارحين تا قرشوه وحا او يهي ان شركة سي اي قد بادك جيديان مشارحين تا اي دو لغو مرتي قادي حبناك كالسعودا قيبها كالدوان اي بلشادا سيكستبها اهاتي حالة دا عاوة مقدشا يا اد او كعسان اسلام مركاسين ودوين كاي حيرتين مشارحين تا معارض كاو كعبسي قبا ان عيدا مدى هرمع كاي صوير رها ساعته دفاع علوس ايه كجران عاوة اني وحوال برد عام فيلو فضلا نالجوك دينا عاكال حق علوس بارلبان كهير شبيل او مدو كرور سي سميي اسلام مركاسين وح آنان هوري لو عركا سميي مامول كاسي شان سنو ايه مدح وينها لغد ديگي حتى فيدرال كما اهان شان سنو حلي بانا دا بارلبان كا دولت قبلات كهير شبيل او ما انتا كولان كو ييش مغالة دا جوهر ايه وح كبدل كو سميي مدحيليت كا قولها بارلبان كا ايه مدح تويدا ايه مامول كاسي كولان كانو اها مد عادي اهين ايا وحا قدوميي دكتر عبد حكيم لقمان حاجي محمد او اها قدوميي ها قولها وكيلة ده هير شبيلي حلي بانا ده ايا دود كدب وحا اي وح كبدل كسميين قضب بدا صدني سدحاد يو كنتنا ده دستور كهير شبيلي او كهد ليا مدد بارلبان كي مدح توي ده مدح وينها قدوميي عبد حكيم ايا مركي هرفا فاهي قضب بدا دستور كهير ee mudan in wax ka bedel lagu sameeyo iyadoona kadib xilibanada ay cod gacan taag ahi ku ansixiyeen in mudaxileedka baarlamaanka iyo madaxtooyada oo laga dhigo 5 sano ilaa 66 xiliban ayaa ogolaatay waxa diiday 3 mudan halka uu ka aamusay hal xiliban sida uu shaaciyay gudoonka sare ee baarlamaanka mudaxileedka hay'adda dastuurka Hirshabeelle ayaa markii hore ahaa 4 sano iyadoo oo hadda laga dhigay 5 sano kadib codsi ka yimid madaxweynaha cusub ee Cali Cabdullaahi Xuseen Guudlaawe oo ku soo baxay doorashadii dhawaan ka dhacday Johor ay afduubatay filaa Soomaaliya si kastaba arintani ayaa waxaa looga gol leeyahay si loo kala leexiyo doorashada dawladda federaalka iyo tan Hirshabeelle oo isku aaday sanadihi u dambeeyay isla markaasina khilaaf xoogan oo ka dhashay si kastaba ha ahaatee waxa uu noqonayaa maamulka kaliya ee 5 sano talada haynaya maamul goboleedada dalka iyo dawladda federaalka waa min 4 sano iminka Cali Guudlaawe 5 sano uu haynayaa baarlamaankiisana 5 sano ayay joogayaan taas ayaa noqotay siyaasadda Soomaaliya mid ku cusub si kastaba ha ahaatee Cali Guudlaawe hadii 5 sano ama 10 sano looga dhigo Hirshabeelle ma isku hayn doona maadaama khilaaf xoogan oo ka jira isla markaasina magaalada Johor dhexdeedan heshiis lagu ahayn gobolka Hiiraan oo ka go'ay iminka maamulka Hirshabeelle